derbiga laga dhisayo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya gaar ahaan aagga Beled Xaawo ayaa dhismihiisa la joojiyay. Madaxweyne Farmaajo ayaa telefoonka kula xiriiray Uhuru Kenyatta isagoo ku wargeliyay in xadgudubka Kenya ku sameysay xuduudka Soomaaliya ay joojiso ilaa si rasmi ah looga xaqiijinayo xariiqda rasmiga ah ee labada dal ay wadaagaan. Uhuru ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka ogolaaday dalabka joojinta dhismaha, waxaana lagu ballamay in dabayaaqada bishan kulan uu dhex maro labada dal. dhanka kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka hadlay kulanka labada dal ay ka yeelan doonaan arrinkan. arrintii bariyahan shaqaaqadeedu ay socotay ee u dhaxaysay inta u dhaxaysa magaalada Beled Xaawo iyo Mandera dhismihii ka socday dadaal dheer oo xukuumaddu ay gashay oo ugu horeeyo madaxweynaha dawladda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo labada aqal golaha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba iyo shacabka Soomaaliyeed meel bay joogeenba dadaalkii la sameeyay insha Allah meel dalkiisu wuxuu noqday in labada dawladood ay isugu yimaadaan kulan dhici doona insha Allah 27ka bisha saddexaad oo 2018 kulankaas inta ka horeysana la joojin doono dhismihii ka socday meeshaas. derbigan dhismihiisa iyo qorshaha Kenya ayaa soo bilowday sanadkii 2015. haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon midnimo iyo isgarab istaagga madaxda dalka si qaab midaysan looga hortago xaaladahan oo kale. haddaan si kaleeto moodno, haddaan subageeni aano sibir iyo dacar aan maleyno, sidii xaajada ahaantaba horay suugaan u sheegtay Soomaaliya Soomaali baa leh.